arin kale oo qarsoon dadka inaan maanta u sheegaa jiray China Somaliland iyaga burburinta xasan sheekh maxamuud iyana ayna wax waa ka hayd taa uga hor madaxtooyada khalkhal baa ku dhacay markay maanta arkeen war degdegan muxuu ahaa warsay wax u dhaceen war maxaa jira war maxaa isbedelay annagii bay dib noo weydiinay lahayn war dinka ree etoobiya ah say waxu jiraan etoobiya maxay karkarinaysaa macaynkaas kala laakiin sir baan kuu sheegayaa see galbeedku oo dowladda ingiriisku aabba u tahay iyo chinana waxay isku hayaan ceelaha holhol ee khaatumo iyo ceelka salaxley iyo ceelashaasaa laysku hayaa iyo istaraatiijiyadda geeska africa ee berbera laysku haya ee berbera horta waa geeska africa dowladda halkaa gacanta ku dhigtae gantaan la dhigataa waxay noqon doontaa dowlad eriyada oo dhan ilaa iyo suudan ilaa masar inta ka sakaysa ilaa iyo yeman ilaa iyo sacuudi carabiya ilaa waa meel ka istraatiijiyan wax o dhan laga kontrooli karo oo qalabka casriga la dhigan karo meesha adduunka technology baa lagu dagaalamaya gantaalada hubka ah inta kale ee qolo waliba way dubkaysaa meel ay qolada kale kasoo wereri karto oo facilitigeeda ka burburin karta isu diyaarinaysaa somaliland haddii ay isku daydo in ay dekedda berbere facilitate galasho somaliland burbur baa ku dhacaya bismi illahi raxmaan raxiim daawadayaal madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi ayaa hadda ka degay magaalada adisababa ee dalka etoobiya halkaasi oo kulan ay albaabada u xiran yihiin kula leeyahay madax ra-iisul wasaaraha dalka ethoobiya abiy axmed oo casuumaad rasmi ah u fidiyey madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi 2 maalin kadib markii madaxweynaha somaliland iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ay heshiis hori loogu sii wadaay arrimaha soomaaliya iyo somaliland ay ku soo gabagabeeyeen dalka jabuuti. Haddaba axmed absi oo falanqeeya siyaasadda gobolka ayaa qadka si toos ah ugu jira. Axmed, soo dhowow, intaan u gudagelin socdaalka maanta ee ra-iisul wasaaraha abiy axmed uu ku marti qaaday madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi, maxaanu kada soconnaa shirkii dhowaan ku soo gabagaboobay dalka jabuuti? Yaa si dabada ka riixay? بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي عبد الشليل اديga iyo bahda saxaafadda bahda iyo dad ma sentin iyo dhamaan ummada ina dhageysanaysa iyo ku ina dhageysan doonaba run ahaantii wiigii iminka lasoo dhaafay siyaasadda geeska africa waxay ahayd mid ay ka dhacayaan bedelo joogta ah oo ay dad macnaha heshiisyo iyo wadahadallo hoose iyo wadahadallo muuqda intaba oo ahaa kuwo aad iyo aad macnaha u gelgelaya geeska africa ama saaxadda siyaasadda ee geeska africa. Haddaan ku horreeyo marka heshiiskan jabuuti ka dhacay, heshiiskan jabuuti ka dhacay wuxuu daba joogay horta heshiisyo hore oo dowladda federaalka soomaaliya ee uu hagayo hadda xasan sheekh maxamuud iyo ninka la yidhaahdo muuse biixi iyo ismaaciil cumar geenle heshiisyo u gaar ahaa iyaga oo intii farmaajo iyo abiyi iyo siyaasa foorka gruubkii waagii hore meesha iyaguna saaxadda ku ahaa ay meesha ka baxeen farmaajo uu meesha ka baxay siyaas iyo abiyu ay isku dhaceen ay ka faa'iidaysteen oo marka abiyuna uu maalmahan ahaa nin isagu kelidii socdo sagaldaaqa marka heshiisyuhun horta heshiiskaasay daba socdeen laakiin in sida ugu dhaqsaha badan maalmahan loo qabto waxa ay salka ku haysay dowladda etoobiya ayaa muuse biixi casuumad rasmi ah siisay 4 wiik ka hor dadku saa uga ogaa casuumadda uu maanta ku tegay adisababa 4 wiik ka hor bay ahayd mid la siiyey iyaga oo arrintaa aynan marka ka warhaynin iyagu ayaa shirkani marka qabsomay shirkani markuu qabsoomay ujeeddada shirkani wuxuu ahaa maadaama oo somaliland hadda waxa la yidhaahdo afkan qalaad targaining powerkeedu uu hoosu dhacay oo khaatuma ka go'day oo run ahaantii marka 3 meelood loo qaybiyo meel ahaan adayna ka badnayn ameen haafa ku dhadhaweyn dhul ahaan marka la yidhahdo somaliland ee noqonaysa islamarkaana uu jiro kacdoon hoosta ka huraya goboladan awdal iyo boorame ay jiraan ayaa waxa uu isku dayay xasan sheekh maxamuud oo run ahaantii ka faa'iidaysanaya dhutinta uu siyaasadeed ee uu dhufinayo muuse biixi inuu ugu yeedho oo u macnaha ku qanciyo waxa uu isagu rabo isagana wax u dana uu u sheego jeedadu intaasay ahayd shirka waxa la isugu yimid. Waxa kaloo meesha dabada ka riixayay oo dabada ka waday shirkan dowladda ingiriiska iyo jabuuti oo ay dani ugu jirto run ahaantii
ومahadsantahay maxaa qarsoonaa ee lagu heshiiyey intii uu shirkaasi socday? Waxaanu la soconaa in war saxaafadeed 8 qodob ka kooban laga soo saaray Soomaaliya iyo Soomaaliland sayaydan ugu jirta shirkaasi. laba ayaan u kala qaadayaa. Midda koowaad waxaan ka hadlayaa shirkan wixii lagu heshiiyey ee miidiyaha loo sheegay iyo caalamka, cid waliba way arkayso inaanu sharaxo. Macnaha siyaasi ahaan looma baahna, oo dee cidii aad Soomaaliga akhri kartaa, ma dee garan karta siyaasadda way akhri kartaa. Waxaase jiray heshiisyo kalsoon oo dee daaha dabadiisa lagu soo dhameeyey, oo ay ka mid tahay power sharing, in dowladda Soomaaliya dib loo mideeyo. Ujeeddada laga lahaa shirkan ugu dambeeyaha badanna waxay ahayd dowladdii Soomaaliland oo aada mooddo inay sii wiiqmayso, oo ay u muuqato in aynan soo noqosho lahayn, oo iyada gudaheeda dhibaato ka jirto, oo intii kale ka go'day, oo xataa intii kale marka gobolka awda laga reebay isku saarays laftooda ayna siyaasadda isku waafaqsanayn, ayna bilaabmayaan in lays xaraamo ama laysiifo gudaha ciidamadii oo laftoodu gadood hoose ka yara jiro Somaliland, oo ku qanacsanayn jawaabtii laga bixiyey iyo sidii loo maamulay dagaalkii laascaan iyo goocade, ayaa waxa ay u muuqataa marka wax la isku dayay. Marka xaqiiqdu waxay ahayd in aynan dowladda Somaliland burburin, intay burburi lahayd in si nabadgelyo a lagu safegareeyo power bargaining power code inta ka hadhayna la isticmaalo leverage-kaasna ay isticmaasho Somaliland, isla markaana dowladdii Soomaaliya sidii loogu biri lahaa iyagoo waxoogay meeqaankoodu unan intuunan meeqaankoodu hoos sii dhicin, maadaama wax rajaa laga qabin meeqaankoodu inuu kor soo kaco. Horta arrinta ugu weyne ugu muhiimsan taas ahayd power sharing lagu heshiinayaa jiray, oo hoose oo qarsoon oo dadka loo sheegay, oo si xafadaysan loogu heshiinayo Ismaaciil Cumar Geelle uu macnaha ka ahaa negotiator. Waxa marka inta qarsooni waa intaa. Talabaadee kale qarsoon waxa weeye siyaasad internationalka qaabilsan oo qarsoon baa jirta, oo ah de ku saabsan dekadda berbere iyo saylac, taasoo la rabo dekadda saylac in dekadda berbere in Maraykan lagu wareejiyo, isla markaana hadduu u baahdo uu dekadda saylacna isticmaali karo mararka qaarkood. Qorshaha qarsoon ee meesha ku jira dilaanna waxa ka ah oo wakiil ka noqonaya, maadaama aynan dowlad ahayn weli adag oo sharciyahooda nabadgelyada la isku halayn karo, Jibuuti maadaama ay u dhow tahay baa iyada ayaa damaanada qaadaysa inay macnaha iyadu wakiil ka noqonayso. Xasan Sheekh Maxamuudna taabaa laga saxeexanaya, maadaama dastuurkii la bedelayo, dastuurka in la yidhaha madaxweyne ku-xigeenka la samaynaya, madaxweyne ku-xigeenka gobollada macnaha waqooyi ha la siiyo, inta kalena ha la siiyo macnaha gobollada koonfureed oo macal khaatuma ku jirto, waa heshiis qarsoon oo marka sidaasoo kale ah si power sharing yar oo aan macnaha ogolayn aan waafaqsanayn nidaamka sharciga nidaamka saxda ee Soomaali u taalo, ama gobol ha noqoto ama degaan ha noqoto ama population ha noqote, oo hoose oo yaro xaafadaysan oo lagu heshiinay wuu jiraa oo iska qarsoon in wax ka socon yahan inkan. Laakiin waa su-aal kale. Waan gartay. Talaabadan sidee ayay u saameynayaa maamulka SSC Khartoum, oo aanu ognahay in ay weli kala dhamaanin maamulkaasi iyo Soomaaliland? Run ahaantii dadku saa uma yaqaanaan, mana malaynayn inay u ogyihiin maamulka Soomaaliland iyo Khartoum way kala dhamaadeen. Dadku uma haystaan filan, waayo waxa weeyaan Soomaalidu dee waa taqaanaa, waxay yidhahdaan ninkii xoog weyn baa taliya. Soomaaliland hadda xoog ay ku taliso oo Khartoum ku qabsato ma hayso. Xasan Sheekh Maxamuudna xoog Khartoum ku qasbo oo ku qasbo oo yidhaahdo ugu noqdana ma hayo. Marka Khartoumna hal dabin bay ku dhici lahayd, halkii dabinna way ka badbaaday oo ahaa inay Puntland ku biirto, oo dabadeedna la yidhaha laba maamul baa meesha isku haysa disputed area in loo macnaha lagu soco. Marka horta Khartoum sidaas daraaddeed way kala dhamaadeen. Dadku inay ku riyoonayaan in kala ma garanayo, laakiin suuragal ma aha inay Soomaaliland iyo Khartoum dib isugu soo noqdaan. Marka balaan biigii uu dhammaaday, balaan siigii bay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi isku dayaan inay ku xaliyaan oo yidhaahdaan macnaha Khartoum iyo haddaad rabtaan xaggaan soo raaci karta, haddaad rabtaan xaggaas raaci karta, laakiin wax lagu qaybsanayaa labadii gobol ee hore qorshe caynkaasoo kale ah ayay wadaan. Marka Khartoum saameynta ay ku yeelanaysaa keliya waxa weeyaan in la yidhaahdo dee xaggan aad idinku soo raacaysaan
oo ay dad Soomaali weyn ku dhexdhacaan maamul goboleedyada iyo kale oo hal qayb leh hal saami leh iyo maamul goboleedkan baashi muxuu ahaa waqooyi oo hal saami leh. Laakiin arrintaasi xasan sheekh maxamuud ku riyoona wax socon kara ma wax socon doonana ma waana wax aan been fogaaraynin. Marka saameynta ay ku yeelan kartaa waa intaa un run ahaantii, laakiin markaan eego dantii ay ka lahaayeen dantii ay ka soo faa'iideen ilaa ninka marka laysu yimaado ee wax la negoshiye garaynayo labada dhinac ee wax negoshiye garaynaya ama macnaha wada hadal kale waxa ay ka gorgortamayaan walaal walaal waxba faa'iido ugu soconayo ka يا tanaasulka وح فائدة شركة جيبوتي لو سو قبقبي يا فائدة قاتل مقدشي يا هرقيس هذا طلبات ولا ولا بوحدي فائدة سوى حنا ويكتب شيء قول إيش تاجي مدة لا يصدق يكون الصندوق أي شعب كسومالي لأن لو شيء غيري مامك سومالي لأن وكشغيني مامك سومالي لأن مدة كشغيني مدة أغلاها بدن وقت بدن يمسكح بدن لو بحيل أيها هم تقبل كيس هالك أو كشوف دمهين أو الباب كان سوى سوى حرمي يجنا إن لا سيو باور شيرينج أين الإلكتريك كذا الحين أما واحد اللي ده كباسيتي جيت أين الحين وأيوه مركز إيرت الصومالية دي واقف كله population بقى حلو كان سكر قبل لا حلو كان سكر لما قبل كتبنا يا قبل كأخوي كالبيت يا هذه أوضل قبل لقيت نقول وصدق قبل وين صدق قبل شير ما كل قارن كراش دير يا طبعا قبل شن صدق شن يا طبعا قبل يا صدق قبل ما قيسن كراش سامي إسلام وح موقع عن كذا داش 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 دريم وريو ويان. لكن فكر هذا اللي هو أبا أبينا يا وفكر كا اللي يقولوا يا سامي الشارع أنت الآن غصب بربورين إذا مش فاهم وين إن معناها الشير سامي الله ينسيه الله يدين عجيبه ودستورك الله يدين كو قرو تاسو. لكن واحد نقول شيء يا واحد اللي إذا نيك حب وين يرتابو عروضة نيك حب وين يرتابو عروضة بلان كانوا وقف حمرايزن بلان وقالوا وفريم ما دارك يعني أنا حب وين بلان تظهر ولا ولا قليا أنا هذا مركز أدب أنت بلان تفوق بشيء فريتو أنت كلا لا إنما فريتو ولا جد بورا إجاك في الحتة زي محمد جيمكو عيارة يا أيوة بدأ يا محل ده ده كل الصومالي يا حويان أنا هذا الحين كل شيء إنه راح أقول هذا أنت مركو أقول هذا ده إن هذا وصله أنت أنا وحنا كذي هذا كور بهو ده إن هذي ولا بحلا جيني أهل جيزة إذا كان معمول الدورة إذا كان وحول بأول الدورة أنت بتخلق الأولى سير شيء هذا أنا أيام مركو يقول أنا أقول هذا اللي جد بوري وكل أنت واحد إسكا عادي ها marka iyagu waxay ka fikiraan in hada wax walba okay okay ilaadaan markuu saxeexo oo meeqaan ka hoos qaato isagana ay dani ugu jirto inuu siyaasadda qolaxda iskaga bixiyo oo uu dadkii ku yidhaahdo waka Soomaaliland iyo Soomaaliya wada fadhiistay wada hadalkii baa soconaya inuu yidhaahdo isna uu qolaxda siyaasadeed iskaga bixiyo iyo jeedadiisu ahayd marka isna wuxuu faahiri anta. Laakiin markaan xaqiiq kuu sheego heshiiska waxa luus garoobay Soomaaliya waxa khasaartay Soomaaliland. اوكي اد ما حسنتني وايا تاريخنا تاريخنا انت الشمال لاني الصومالي ولا هل ين مر الواحد كل هل ين سيدي اللي بده ولدود وكلا انه قرانا بين الحين لان برجيني باور كودا يا اودو قرقرت بعد تريسي مكه الصومالي اودو قرقرت. لكن ما انت لو واحد لو يقول لي وسير سير ارمى يقول يا ولد واحد كان دغنت هاي وارين داخلي الصومالي اوتا اوكي ان دارت سن داخلي الصومالي كتسين اين الاختصاص اوفيشالي اوغلاد aad u mahadsantahay. Maanta wax kasta ee gobol ku saabsan ayaa isbedelay markii diyaarad khaas ah Hargeysa uu ka qaatay Muuse Biixe oo aad sabab ka degay, isla markaana wasiirka amuraha dibadda ee Ethiopia uu soo dhaweyn heerkeedu sareysa ugu sameeyey Bole International Airport. Maxaa socda? Aad soo maxaa ka socda? أنا ما تفيدوا ساكا عروتي ما كان ثلاث صبح تكذب كذب نعبار ميلها وحيرة خري وبيش وغن عوان يابي أنا يعني قلت في رياض صدق ويابي بانو يابي لما نكي واحد شو زينا صوت شجريه ميلا بدن لحريده معناها فيس كم رحت يدا نين كم بكر تدوبه ده يتوبي أبي حفيس كم رحت يدا الصومالية تحفيس كتشبوتي ميلا بدن بان استوديو ده بدن مسبحي يبروك كيسه dad badan baan macnaha isku day inaan la xiriiro sida wax u socdaa inaan ogaado takoobaad waxaan soo ogaaday waxaan inuu iskajoolkii saddex afar wiik ka hor ahaa tegitaankiisa oo dadku ogeyn xasan sheekh maxamuud iyana ayna wax waa ka hayd taa uga qor madaxtooyada khalkhal baa ku dhacay markii maanta arkeen war degdegan muxuu ahaa warsay wax u dhaceen war maxaa jira war maxaa isbedelay annagii bay dib noo weydiinay lahayn war dinka reer etoobiya ah say wax u jiraan etoobiya maxay karkarinaysaa macaynkaas kala laakiin sir baan kuu sheegayaa heshiiskii waagii hore xasan sheekh maxamuud iyo ninka la yidhaahdo maciil cumar jeelle ay ku galeen jibuuti
ay ku saaheen in lagu sameeyo dhoolatus Maraykanku leeyahay magaalada Berbera, isla markiiba dagaalkii waxa bilowday in meesha la yidhaahdo in Khartoum stage-walkiina waa la kanfaday. Hadda waxaad ogtahay gobolladan awda ninka odayga uu ah sida Degratiyaan Garaad Cali galab dagaalka oo kale ugu yahay fikirka uga yahay gobolladaas, ninkii fikirka ka ahaa waayadanba wuxuu u joogay Addis Ababa dowladda Itoobiyaana gacanta ku haysa. Okay, intaas markay sidaa tahay sawirka aan dadka siiyo guud ee meesha horta yaalla, shirkani markuu dhacay imaatinka kol walba wuu iman lahaa. Sababta uu iman lahaana waxay ahayd in laga wada hadlo Muuse Bixi oo muddo dheer ku andacoonaya dowladda Itoobiya ayaa la iga duminayaa oo maamulkayaga laga duminayaa. Mustafa Maxamed Cumar baa ayaa ugu qabtay shir qoladan Khartoum oo dagaalka laygaga soo qaaday, oo dacwadiisu ay muddo xafiiska prime ministerka iyo xafiiska arrimaha dibadda ku noqonaysay in laga wada hadlo oo laga qanciyo ayay ahayd. Laakiin markii arrintu uu shirkiisa uu timcay, dowladda Itoobiya meeqaankii soo dhaweyntiisa kor bay u qaatay. Sababta ay kor ugu qaaday laba arrimood bay samaysay. Dacwaddii Soomaaliya ee hadda ka hor ay kaga dacwootay Itoobiya inay doorkii hore laba calan u samaysay oo calanka Soomaaliland la dhigay erifoodka oo wixii oo dhan way ka daayeen, lama samayn, waxa laga ilaaliyay arrintaa, waa laga ilaaliyey. Laakiin sida loo soo dhaweyn tii arrimaha dibadda soo dhaweeyey, si weyn baa loo qaabilay, prime ministerka xafiiskiisi baa loo dhaweeyey, arrintu waa sidaa. Marka waxa meesha ku jira wax ka sarreeya heshiiska gudaha Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland oo Soomaaliya federaalka ka tirsan, arrin de internal Soomaaliya ah, arrin ka sarreysa jirta. Waxaan kuu sheegayaa hal arrin oo dadku aynan ogeyn. Siyaasad ahaan waxay tahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo abiyu in director wareysaya badalka la socota, iyadoo haddana laysu wada qoslay diiwaan geeska Afrika oo laysu qoslaa, haddana boqolta la iska jira siyaasad fuurta iyo shalay way wada socdeen, haddana boqoltu ka goynaya abiyu. Marka in macnaha la tusto khalkhal lagu abuuro madaxtooyada filla Soomaaliya, Ismaaciil Cumar Geelle loo sheego we are still here, inay dowladda Itoobiya u sheegto we are still here, we are still the power, arrin kale oo qarsoonan dadka inaan maanta u sheegaa jiraan. Shayna Somaliland iyagaa burburinto sida ay ku burburin doonaanna, ma ahayna Khartoum u soo marayaan, ma ahayna xasan Sheekh Maxamuud u soo marayaan, ma ahayna Itoobiya u soo marayaan. Dowladda China waa dowlad sigal adag ah, hadda geeska Afrika sidaska adagka, ree galbeedku oo dowladda Ingiriisku aabba u tahay iyo Chinana waxay isku hayaan ceelaha holhol ee Khartoum iyo ceelka Salaxley iyo ceelashaasaa la isku hayaa, iyo istaraatiijiyadda geeska Afrika ee Berbera la isku hayaa. arrintaa marka sidaa la isugu hayo xaqiiqa oo la ogyahay, wadamada caalamka ee dee awoodda lihi waxa la xasuusataa tusaale aan ku tusayaa, Orelad markii ay cobollo kulaysay nimankii Chiniiska ahaa, tiritaankooda maalintaasaa u dambaysay ayna la dagaalamayna dar unafasina wax Chiina ah oo dagaal la ka hadlayo oo la fiinaar oo analaf wixii u dhameeyay Chiinu ahaa. Chiina ayaa dowladda Itoobiya u yeeray dhaqaalu siiyey qalab casri ah oo la dhigo harar oo hal qof hal taraaye ku dhan jira, hal telefoon taraaye markuu soo galo si gooni usoo qabanaya halka uu taagan yahay GPS na sheegaya, deedna waa laga taraakiisa oon lafa dhan saaray usoo galeen xuduudda dhab waa lahayaa la diri jiray burburkii oon lafa sarkaas ka bilowday. Somaliland haddii ay isku daydo in ay dekedda Berbere facilitate gabasho, Somaliland burbur baa ku dhacaya, Chiina dan kamale. Laakiin hadday arrintaasi dhacdo, meesha waxaa jooga Garxaj, waxaa jooga Samaroon, waxaa jooga Habar Jeclo, khabiir bay u taalaa Soomaalidu, waa la soo dhex mari uun wax weyn ma aha. Inna wan African iskana waa iska ba'annahay guriga waliba siyaasadda uu iska rabaa, warada lagu dhibiya meesha baa laga dhaqaala la siinaya ugu sakaynaya. Marka waxaan kuu sheegayaa proceskaas hadda iga qoro wuu socdaa, hoos buu socdaa. Muuse Bixi fashinkiisana waxyaabahaasaa ka mid ah. Marka Muuse siyaasadda nin agnaanka ah wey, siyaasadda ma yaqaan Muuse, saxda siyaasadda uma bilowna. Muuse shaqsiyan xagga marka ay noo dhigta Maraykanka iyo China maxay berber isugu hayaan? Markale haddii aan ku laabano halkaasi, China maxay u diidan tahay in Maraykanka uu soo caga dhigta berbera?
البربره هو وجيت لافريكا وانا دهونج افريكا وجيت كيف ماشي وفي غنيه افريكا وانا ميل استراتيجيه او اه مرنك وين بدعس الا مرو دولة ده هل كان عند كل شيء كانت على دقيقتها واحد نقول لك دولة إيريا ده أردن إلى السودان إلى مصر أنت كنت بيسا إلى اليمن إلى السعودية العربية إلى وأمريكا إكراد سوى حرنا لغاية كنت تقول لك رو قلبك عاد تقال لك رو ماشي أدنين بتكنولوجي بقى لغوطة قال لهم إياه كانت على هذا الغوطة أهل لك أنت كلا إيه قلوه ولا بوجوب كيسا ميلا يقولوه ده كلا كسو ويريني كرت فاشتري تيجي ده كبر كورين كرتي إسوتي يا رميسا waxana loo sii socdaa dagaalkii saddexaad ee adduunka sida adduunka ba ula socoto oo noqon doona mid aan macnaha laga fursanin inuu dhaco waxaase ka horrayn doona taas alibiintii sheegaya maanta jimciyadda qurumaha ka dhexaysa dhismaheeda baabi'in doona maalinta dagaalka saddexaad yaa bilaabanaya laakiin intuuna dagaalkaasi bilaabin qolo waliba meel ay degto oo ay iskaga diyaariso haddii laysku garaaco nukliyeerka iyo buufka culus ay wax ka garaaci karto ama ka kontrooli karta u baahan tahay marka maraykanku aad buu interest garan yahay berbera chinana aad buu interest garan yahay berbera iyo rashiya oo wada socda Okay, good. Imikan is fahanay. Marka Mareyk ee Ethiopia gacan ka ma siin kartaa China in ay ka hor istaagto iyadoo oo Somaliland pressure saareysa in Mareykanka uu berber dega. Taa en galankalkaas Abiy Ahmed ma samayn kara fursadaas adduunka horta waxa lagu gorgortamaa waa awood weyn awood dhaqaale awood weyn awood dhaqaale ee abiy waa weak hadda awood ciidan ee abiy waa weak labadaba ma aashalay TPLF markay joogtay niman geeska africa sida ay africa the second power marka laga tago masar america iyo sori iyo baashi mahayd iyo south africa wadanka saddexaad ama labaad noqon karayay buu ahaa marka run ahaantii markaan kuu sheego ethiopia hadda awooddaa male laakiin waxay faatilitay garan kartaa in la soo dhex maro waan gartay mana muujin karto oo hadday ismuujiso maraykanka oo weli iyada u faragodayo oo ka saaraya dhiiqada dhaqaale dhiiqada nabadgelyo securit ee ethiopia dhexda baalanayso isma muujin karto ethiopia oo si toosa inay maraykanka uga hortimaada isma muujin karto laakiin abiy waa nin madax adag uka higan facilitate easy waa mahadsantahay sudan waxay leedahay jabuuti waxay leedahay waxaanu ka baqaynaa in xoutiyiinta yaman ay gataalo kusoo tuuraan jabuuti waa haddii maraykanka salagyada ay ku leeyihiin jabuuti ay ka weeraraan xoutiyiinta yaman sabe la xiriira waxa hadda ka dhacaya waxa hadda ka dhacaya red sea-ga ama badda cas si taa la mid ah haddii maraykanka uu berbera dega isla markaana uu ka weeraro xoutiyiinta yaman ama Mareykanka uu saldhig ka samaysto berbera ama Soomaali meel ka mid ah oo biyahaasi gantaaladiisi ay gaaraan taa guud ahaan Soomaali maanay u dareen run ahaantii horta waxaad eegtaa baandadan hadda siyaasadda soomaaliya somaliland jabuuti gacanta ku haysa nimankaasi waa iska ganacsadayaal waaye waa niman iska dhaqaale uruurji ku jira ismaaciil cumar geella ha noqdo ama ninka la yidhaaha ha noqdo muxuu ahaa inaa biixi ama ha noqdo ninka muuse biixi iyo baandada la socota ha noqdeen run ahaantii iyagana waxay dani ugu jirtaa yaa lacagna siiya kontaraad noo saxeixa cagtana noogu sugo wax la yidhaha laakiin kama fikiraan niman maskaxdoodu gaarsiisan tahay inay ismaaciil cumar goole kale wuu ogyahay let's be honest he knows everything consequence-ga ay yeelan karto ama saameynta ay yeelan karto wuxuu dhan backfire-ka ka iman kara uu garanayaa laakiin he don't care about it isaga waxa u daran hanti iyo danihiisa inuu soomaaliya sii laaqo oo soomaaliya ay sii walaaqanto inaan hagaajin laakiin ismaaciil ninka la xasan sheekh maxamuud baandada xasan sheekh maxamuud iyo muuse bixi waxaa loo baahan yahay inay aad uga taxadaraan waayo arrintaasi waxay keeni doontaa soomaaliya inay ku celiso waayihii dagaalada iyo civil work waayo civil work waxay ugu celinaysaa mucaaradad badan baa ka kici doonta xoutiyiintu hadda sidii hore maaha waa niman power nareal xoutiyiinta gantaalay haystaan iiraan ayaa kaabta sida ay dunidu leedahay dunidii ayaa ka caban haysa maanu ku filneen gantaal ay kusoo tuurta dhanka soomaaliya haddii de maraykanka ay degaan berber doonin ku soo wareedi karaan they have that power drone bay ku soo wareedi karaan they have that power nobody can protect them waayo israel oo ah the new empire of the world ba ya ka cabanays somaliland intay leeg bay waxay kartaa marka iyo soomaaliya marka run ahaantii nimankan ganacsadayaasha ah ee soomaaliya iyo somaliland hormuudku ah waxaa loo baahan yahay they need to think twice
marka kulankan maanta xasan iyo kulankan maanta ugu socda jabuuti muuse biixi iyo abiy axmed sidee u saameyn kara shirki darhaati kusoo gabagaboobay somalila jabuuti ugu dambeyntii? run ahaantii waxay ku xidhan tahay how Musa justify his mistake. Musa siduu saaxiibadii qoladii ganacsadayaasha ah ee baandada ganacsadayaasha ah ee kusoo jiray Jabuuti, siduu isagu ugu qanciyo oo uga dhaadhiciyo. Laakiin waxa la yidhahdaa action louder than word, ficilka meesha ka dhacay war badan buu bixinaya. Marka inuu erayo badan isticmaalo weye inuu ku qanciyo saaxiibadii waxaan inay si caadi ahayd. Laakiin mar baan kuu sheegayaa, siyaasadda waxa la yidhahda security dalama baa jira. Haddii la kala shaki yimaado is-aaminkaa luma, aaminka hadduu luma in xog laysasiyaa lunta oo laysu calool banaanaado. Marka waxaan ku hubaa madaxtooyada Soomaaliya warkii ugu dambeeyaan ka helay goor dhaweyd ina baani ku dhacay qoladii baandadii Muuse Biixi Xasan Sheekh Maxamuud ganacsiyaasi nimankii lacag uruusiga ku jiray in baana ku dhacay ay wareereen oo ay leeyihiin say waxu jiraan maxaa jira maxaa loogu yeelay waayo xog mura siinin at least inuu xog siisii ahayd ma garatay. Markaan saa kule waxaan ka hadlayaa dadka ugu dhowdhow Xasan baan ka hadlay. Marka Xasan Xamse iska daahata Xamse waxba waruma hayo. Gruubka Xamse iyagu waa iska iyagu waxa la yidhi un waxa la yidhahdaa gool kiber baa la yidhahdaa waa gool kiber albaabka gate maxaa inagu na ingiliishku waxay yidhahdaan gate keepers waa gate keepers iyago kolka u xasan baxo ama meel tagun bay albaabka si ilaaliyaan. Niman siyaasadda u bisil maaha iska masaakiin. Marka laakiin qolada xasan baan isku dayna aad ula xidhiidho oon xogtoodna helno waxaanan ogaanay inay ka baani karoobeen ila xad. Marka Ismaaciil Cumar gelina waad garanaysaa ka faraxsan Ismaaciil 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 waa gaangistar marka gaangistarkaasna in gaangista kale loo tago dema ogolaan karo. Aad dood mahadsantahay absi waanu kaaga mahadcelinayna waqtigaaga.